hoggaanka sare ee xisbiga xaakimka kulmiye xildhibaanada xisbiga uga soo baxay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo garab isugu jira siyaasiyiin 11 xildhibaan oo xisbiga u cid ka soo baxay ayaa maanta heshiis iskula gartay cidda loo sharixi doono shir gudoonka golaha wakiilada ku kala saxeexday magaalada Hargeysa munaasabadan heshiiska lagu kala saxeexday oo goobjoog ka ahaayeen hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye xildhibaanada xisbiga kulmiye ee golaha wakiilada uga soo baxay garabkii ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ee u cid oo ay hoggaaminayaan 11 xildhibaan oo golaha wakiilada ah iyo siyaasiyiin iyo haldoor kale ayuu nuxurkeedu ahaa sidii si wada jira loogu dhisi lahaa saddexda xildhibaan ee ka soo kala baxay xisbiga kulmiye iyo ucid oo ay labada dhinac isla garteen in ay noqdaan xubnaha noqon doona shir gudoonka cusub ee golaha wakiilada somaliland gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha somaliland maxamed kaahin axmed ayaa sharaxay shakhsiyadda xildhibaan yaasiin xaaji maxamuud faratoon waxaana uu shaaciyey inay xisbi ahaan hore isula garteen gudoomiyenimadiisa dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka waada xisbiga kulmiye wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga somaliland xildhibaan yaasiin xaaji maxamuud xiin faratoon iyo sidoo kale siyaasi cali mareexaan oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye aad bay lagama maarmaan u tahay in laga baaraan dego shir gudoonka golaha hoggaaminaya waa in dhinac laga miisaamaa xagga aqoonta waa in laga miisaamaa aqoon-yahannimada waa in laga miisaamaa waayo-aragnimada waa in laga miisaamaa xisbinimada waa in laga miisaamaa labadanin baa u yar golaha aynu imika dhini shirgudoonka inoo hoggaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa inoogu yar waxaanaan filayaa labadoodana inuu cabdinaasir sii yar yahay wuu ku dhex koray anigu odhan maaye wuu ku dhex ababay abab buu kaga soo bilaabay xusbinimada wuu ku soo dhex ababay wuu ku soo dhex koray wuu ku soo dhex gaamuray xusbiga ucud muu ka soconaynin shir aanayna kaasi fadhiyin oo aanu hoggaaminaynin xagga cibaadadu aada ugu badan yahay oo maraa bil walba iyo xilli walba cumrayaashu aada u tagaa laakiin dalka habeenka muu dhexin ninka lagu yidhaahdo giirana ururada samafalka dalka bari iyo galbeed ka qayb gala ee laanqeybta cas ay ka mid tahay ayuu ka soo shaqeeyey iyo mid kale oo meel aanay wax ka soo fulin ma leh sidaa la ajligeed xogagaal bay ka yihiin habeen bad somalilanda maanta aynu joognaa waxay ku seexatay iyo waxay ku soo korodhayba iyo waxay ku soo toostayba baarlamaankana waxaa la doonayaa inuu noqdo mid ka wakiil ah dadkii soo doortay mid dabadeedna og dadka soo doortay meesha ay ku nool yihiin waxay ku nool yihiin odayaasiin baa yidhi 2019 buu noqday ayuu noqday bare shaabka magaalada laascaanood gobolka sool malaan yaro imika ingiriiska uu nagaga maqnaa mooyaane wasiirka caafimaadka somalilan ka soo noqday wuu soo wasiirro kaluu ka soo noqday in badan buu iminka wasiir khaarijiya dalka ka ahnaa xoog iyo laxaadkiisuba wuxuu ku soo galay dalka iyo gobolka sool iyo nabadgelyadii guud ahaaneed ee dalka ka socotay ayuu yaasiin qaybta ugu badan ka soo galay xisbiga ucud ka soo baxay oo aan maanta aad iyo aada ugu hambalyaynayo inay garteen mustaqbalka golaha wakiilada ciddii hoggaamin lahayd inay yidhaahdaan annagu waxaanu garannay in ay ciddaasu na hoggaamiso oo ay colonishan la yeeshaan ama ay wada shaqayn la yeeshaan xusbiga kulmiye xildhibaanadii ka soo baxay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa aad baanu idiin soo dhoweynaynaa waxaynu dhisaynaa qaranka jamhuuriyadda somalilan nin wal oo xildhibaana fikirkiisa waa u xor halku marinayo iyo maanta aniga waxaa ila quman inuu hogol hoggaamiyo dhammaan 28 xildhibaane cusub ee soo baxay sharaf bay naga mudan yihiin dhammaantood nin walba fikirkiisa waa u xor waxaana wanaagsan in xisbiyada mucaaridkii iyaguna ay sidaa gartaan
oo qof walba fikirkiisa lagu ixtiraamo marnaba nagama istaahilaan xildhibaanada soo baxay inaanu aflagaado u geysanno kuwa naga fikirka duwan iyo kuwa naga fikirka iyo kuwa aan isku fikirka nahayba. Waxaynu dhammaynaynaa aynu halkan isugu nimi dhammaystirkii brosaskii doorashadii adkaydeenu gallay ee xukuumaddu ku guulaysatay inay qabato doorasho isasaaran oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ah, xaalxaalkii ugu dambeeyey ashir guddoonkii golaha wakiilada in la dhiso ayaynu dabayaaqadii maraynaa. Waana sunnihii dimuqraadiyadda iyo golaheenna wakiilada inayn dhisanno. Erey yar haddaan ka idhaahdo xagga calimuraxaan baa wuxuu xusuusiyey berigii ay isugu kaga tageen maxamed kaaim inaag fadhiya ku yidhi waxba maydu faa'iideynne, wuxuun baa faa'iidaysan ku jiqsii iyo mudaharaada soo dhigtaan iyo dad ku dhintiya dad ku dhaawacmay iyo qarankii oo soco waaya. Maalintaana anu waxaan rabay muxaafidku inuu guulaysto, maantana waxaan rabay muxaafidku inuu guulaysto sababtoo ah qarankeennan curdinka ah aynu taabo gelinaynaa uma baahna mucaaradad curyaamisa. Aad baan ugu faraxsanaa xafladda tan sida maamuuska heerka saraa loo soo abaabulay, sidan naloo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baanu dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa. Hadalkaygu waa iska gaaban yahay, waxaanu ku soo gunaanadayaa xil baa la saarteen. Xilkaana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ku wada shaqayno oo wada gudanno. Waxaanu isku dayi doonaa oo aanu isku afkaranay mar aanu gaar u wada hadalay inaanu golaha wakiilada ee Somaliland ee 28 xubnood ka kooban inaanu si wanaagsan u hoggaamino. Halkan xildhibaano u cida oo weliba u cidyahanadii waa fadhiya, waa la isog yahay Naasir Qolax iyo Iri dee muddo 17 sannadood buu xisbiga ahaayo, intaaba waa arlaak iyo waa loogaa, waa guddoomiyaha gacantiisi midig Faysal. Giirna 2012 markii doorashadii deegaanka ee xisbiyaduna ay dee lagu tartamayay ee xisbi walba islahaa maanta dee masrafaafaysa mise soo baxaysa mise waa dhacaysa, raggii gobollada bari oo dhan uga shaqaynayay sidii xisbiga ucid mar labaad u soo bixi lahaa buu taariikhahaasay leeyihin. Marka way iska dhacdaa oo ninkii gabiyay wuxuu yidhi nin dharaar xun kaa tegay adigoon dhima wax kuu sheeg. Taa ardayntaasaan leeyahay waxaan see ku kalsoona kulliba meeshan xisbi ku biiray ma jiro. Waxaa jira laba xisbi oo wada galay, nin waliba iyo qof waliba xisbigiisii buu yahay xildhibaan waliba. Hadhowna waxaan ku kalsoona Naasir iyo Giir iyo Faysal Cali Waraabe kulli kala fogaan ma kala fogaan doonaano markay shirkudoo noqdaan, hadhow way isu tegi doonaano isagoo guddoomiyeyaashii baarlamaanka ah, kulli kala fogaan maayaan. Faysal la waxaan leeyahay warmaandhow axsaan lagama tago eed haddaad fali, warmaandhow axsaan lagama tago eed haddaad fali. Waa raggaas, waa raggaagii, waa raggaa 20 sannadood wada joogteen, ragga kalaad imika qaadateen waa isla garanaynaa, war dagaalka quyan sidoo kale. Intii ay munaasibaddaasi socotay waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanadii xisbiga u cid ee isbahaysiga ku soo biiray. Maanta halkan waxaan horta idin sheegay inaan ku caddaynaynaa, horta garab ma nihin laakiin aqlabiyadii xisbigaana doorasho adag baa dhacday, xisbina aqlabiyadii ma helin golaha wakiilada. Kulmiya 30 buu helay, wadayna 30 buu helay, ucidna waxay heshay 20-kii xisbiga ucid 17-da. Halkan aan ku marayna rakkaana waa noo qorsooyey weliba haddii ala idhaahdo majoritygii haldoorki xisbigana waa nahay. Xisbiga in badan baan ku shaqaynaynay waana kasii shaqayn doonaa, laakiin inteedaasi maanta waxaan isku aragti ka nahay waanu ku midaysan nahay waa shirgudoonka golaha wakiilada haddii Ilaahay naftu naga sumo inshaa allah.
أنا هنا وحنو شاعي إن أنا أطر تمني شيء قدام كهيكو بعد أيان هرا أمد وش شاعي سياسة واحد لا يلعب is an art of possibility كبا ووحي صورت جلا كل مية يوم دحينها يهوجان كحسب كل مية إن مركي أنا سكوني مي ولا حلالناي مركي هرا وحنو سكون عيني إلى كرسي جاي يقول إنسان قدام كهيكو بعد هذانا تروف سياسي وتمين يحسن قافلو قدامين وحل السوق العيي مركز دمار السوق العيني إن آنو رنتي لابدك حقينا أي كي مادان حسب قوعي قدامين آنو كل سنة فرطان هدي إلهي النفط المسلم الشعب فما هيقرب حوغان أو تايرياشيسي يتراديسي يتماهيرتيسي إيال ماشكو مرينا وحنا كاناي إن آنو لبه ورح حسب قلمية وحوي تلالان يا تلامرورسي يو عدارة الروكة دا عدي حسب يوعي بارك الله عرقني اللي بغدو صوب حي كصوب حي حسب يوعي هنتي شدي اللي شاعيبا واحد لعي من دي غورتي اسمع لعي عن اللي بغدو يهو كان لدي حسب يوعي أنا يكوه ذا صعب حرير كوسار ورارك تلفيشن كيستار هرقيسا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لاني